السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaal kusoo dhawaada cashirkeena afraad oo inooga mid noqon doona casharadii aan hore kaga soo hadalnay ee talaalka ku saabsanay. cashirkan oo aan kaga hadli doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo talaalka shanlaha ah ama loo yaqaano pentavalent vaccine. talaalkan shanlaha ah oo ka kooban 5 talaal kaasoo looga hortagayo 5 cudur ayaan kaga hadli doonaa isla dhiskan aan maanta ka hadli doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. talaalkan waxaa loo yaqaanaa pentavalent vaccine, 5 talaal oo loo isticmaalayo 5 cudur oo kala duwan waaye. talaalkan oo ka duwanaa doona kana xamaasad badnaa doona casharadii hore. daawada si fiican u dhageyso hadduu Ilaahay ka raali noqdo. su-aasha marka noortaala waxay tahay muxuu yahay talaalka shanlaha ah? talaalka ereyga pentavalent waa 5 leh. marka talaalkan shanlaha ah ama 5 talaal ka kooban oo 5 cudur looga hortagayo muxuu yahay? pentavalent vaccine talaalkan shanlaha ah waa talaal ka kooban 5 lid jireed. 5 lid jireed ayuu ka kooban yahay. 5 antigens. lid jireed antigen waxaa loo yaqaanaa wixii jirkaada dibadda ka ah oo markii lagu duro jirkaada kicinaya difaaca jirka ayaa loo yaqaanaa antigen. marka talaalkan pentavalentigu waa talaal ka kooban 5 antigen ayuu ka kooban yahay ama 5 cudur oo dilaa ah oo qofkii dhibaato u geysan kara. waxaa laga soo sameeyay markaasi antigens ayaa laga soo sameeyay. cudurkii oo la tabar dareysay bacteria cudurka dhalinaysay oo la dilay ama la tabar dareysay ayaa la soo qaadayaa qofkii jirkiisa ayaa lagu durayaa. taas marka jirka lagu durayo cudurkii aysan dhalin karin laakiin difaaca jirka kicinaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa antigens baa la yiraahdaa antigen. marka 5taas lagu sheegay antigen ayaa waxay kala yihiin diphtheria oo gowracato ah, pertussis oo ah markaasi xiiq dheer ama jiix ay Soomaalidu dhahdo, tetanus oo ah markaasi cojiso, hepatitis B oo ah cagaarshowgi, and Haemophilus influenza type B oo ah mid bacteria sababta cudurro tiro badan laakiin Soomaalida u taqaan of wareen ee u taqaano halkaas cudur ayaa ugu caansan ee of wareenta ah. 5ta cudur ee hib ay sababtaan waan arki doonaa. haddii aan sii socono talaalkan pentavalentiga loo yaqaano ayaa wuxuu siiyaa difaac ayuu siinayaa canuga wuxuuna difaac ka siinayaa 5 cudur ee markaasi nolosha khatar geliya. waan gartay DPT cudurka talaalkan marka hore waxaa loo aqoon jiray DPT 3 cudur ayaa markaasi qofka laga talaalay oo 3 cudur ayuu talaalkan ka koobnay. 2 ayaa lagu soo kordhiyay heb iyo waxaa lagu soo kordhiyay heb. marka 3da hore ka koobnaa waxay ahaayeen diphtheria, pertussis iyo tetanus ayuu ka koobnay. waxaa lagu soo kordhiyay heb oo cagaarshowgi iyo hib oo ah markaasi Haemophilus influenza type B. labadaas markii lagu soo kordhiyay labadaas waxay ku noqonayaan markaasi 2 cusub oo lagu soo daray. labadaas cusub markii lagu soo daray wada jirkooda ayaa waxaa loogu yeeraa pentavalent. talaalka shanlaha ah ayaa loogu yeeraa. maxay tahay marka hib? maxayse cudur noocee ah ayay sababtaa? hib horta waxaa laga soo gaabishay Haemophilus influenza type B waana bacteria taas oo sababta caabuqyo aad u daran sida hoos ka muuqataba. 5tan caabuq ee hoos ka muuqata ayay sababtaa hibta ama Haemophilus influenza type B. bacteriadaas loo yaqaano hibta ayaa waxay sababtaa 5tan caabuq hoos ku xusan. 5ta caabuq waxa ugu horeeya bacterial meningitis. bacterial meningitis maxay tahay? waa caabuq kaas oo markaasi ku dhaca xuubka daboola oo kana hortaga markaasi inay wax gaaraan xangulaha iyo maskaxda. xuubkaas caabuqa leynaya ayaa waxa loo yaqaanaa bacterial meningitis waxaana sababa Haemophilus influenza type B waana markaasi caabuq aad khatar u ah. caabuqa le sababta waxa loo yaqaanaa pneumonia oo qaar jeex ama qaar oof ama oof wareen Soomaalida inta rabto waxay taqaan qofba wax u taqaano markaas. muxuu yahay qaar jeexaas? waa inflammation of the lungs caabuq ku dhaca markaasi sababaha. caabuqa saddexaad sababta waxa loo yaqaanaa septicemia ama bacteremia waa markaasi ku jiritaanka ay bacteria cudur dhaliye ah ee ku jirto dhiig ayaa waxa loo yaqaanaa septicemia. septic arthritis waa caabuq afraad ee sababta hib. septic arthritis ayaa loo yaqaanaa waana caabuq ku dhaca kala goosyada.
caabuqa shanaad u dambeeya waxa loo yaqaan epiglottiski ama meeshii codka qofkii waxa waaye epiglottis waxa loo yaqaanaa waa dalqadaada qaybta gadaale waxaa jirta meel yar oo markii aad cunaysidna dabooleyda meesha hadalka oo hawo mareenka dabooleysa markii aad hadlaysidna meesha cuntada maraysa ka dabooleysa oo hawo mareenka ku furaysa epiglottis ayaa loo yaqaanaa taas caabuq ayaa ku dhacaya markaasi waa caabuq ku dhacaya fasiraada haddii aan si fiican u sharaxno waa caabuq ku dhacaya meesha ku wareegsan markaasi ama meelaha ka agdhow ama hareeraha vocal cords ama meesha bocorka iyo markaasi caabuq hawo mareenka ku imaanaya ayaa waxa loo yaqaanaa epiglottitis ayaa la yiraahdaa pentavalent vaccine-ku marka qaab noocan ayuu ku imaadaa wuxuu ku imaadaa qaab dareere ah ayuu ku imaadaa dhala ayuu ku imaanaya ee ku jirta 10 doos 10 qof ayaa lagu duri karaa waaye doos walba ee meesha ku jira ama qof lagu duri karaa 0.5 ml ayaa waa markaas waana in laga siiyaa qofka muruqa in laga siiyo waaye muruqaas oo ah atriolateral aspect of the mid-thigh using syringes waxaa laga siinayaa lugta dhexbartankeeda qaybta lugta dhexbartankeeda ah ayaa laga siinayaa oo jilibka ka soo sareyda ayaa laga siinayaa dhanka waliba banaanka u baxsan ayaa laga siinaa anterolateral qaybta wax yar banaanka u baxsan ayadoo la isticmaalayo markaasi saliingo ayaa qofka la siinaya pentavalent vaccine-ku waxa aad u soo jiitaa markaasi qabowga oo qabowga uu dhibaya waana in lagu keediyaa laguna markaasi dhoofiyaa heer kul ah +2 degrees Celsius markii lagu qaadayo waa saline refrigerators ama faranjiirada loo yaqaano ILR ee lagu qaado talaalka pentavalent-iga ama vaccine carriers ama talaal qaadayaashan kuwan loo yaqaan markii la qaadayo oo vaccine carrier-ka lagu qaadayo waa inuu talaal qaadahaas oo ku jiraan markaasi caag yaryaraay barafka biyaha barafka inta laga dhigo markaasi oo deep freezer-ka lagu keydinayay ayaa afartii caag yaryareed ayaa la gelinayaa vaccine carrier kadib ayaa lagu shubayaa talaalkan si +2+8 loogu keediyo waa iska tuureysaa haddii uu qababo talaalku ama VVM-kiisa waxaa loo yaqaanaa vaccine vial monitor VVM-ka waa gaalan ku arki doonaa uu gaaro discard point-ga ama meeshii la iskaga tuuri lahaa haddii uu gaaro pentavalent vaccine basic information waxaan rabaa xog asaasi inaan ka bixino talaalkan shanlaha ah meesha qofka laga siinayaa wuxuu kala mid yahay DBT-da kii hore ahayd lugtii ayaa laga siinayaa ama midkan loo yaqaano hepatitis B lugtii laga sii jiray ayaa laga siinayaa talaalkaas waana anterolateral aspect of the mid-thigh waa lugta qaybteeda dhexda wax yar banaanka u baxsan ayaa laga siinayaa caruurta dooska laga qaadana waa 0.5 ml waxaa laga siinayaa lugta midig waxaa laga muruq ahaan ayaa loo qaadanaya foodka marka qofka inta laga siinaya waxaa laga durayaa intramuscular ama IM ayadoo la isticmaalayo markaas saliingo la iska tuurayo age-ka qofka la sii karaaho 3 doos ayaa la siiyaa xanuunka 3 doos 3 bilood oo isku xigta ayaa la siinayaa marka uu musha ka baxo waa 6 weeks waa la soo celinayaa bil kadib waa markuu 10 week gaaro waa la soo celinayaa bil kadib waa markuu 4 week gaaro ayaa loola jeedaa intaas ayaa la kala durayaa 3dooda kadibna markaasi wax booster inta badan looma baahdo talaalkan wuxuu ku imaadaa qaab waxaan dhahnay oo qasan yahay wax in la qaso u baahan maahan asaa qasama marka hore asaa liquid dareere ah halkii dhala waxa ku jirta 10 doos ayaa ku jirta 10 qofood ayaa lagu duri karaa waxaan ku kaydinaysaa heer kul dhan +2+8 in saline refrigerators waa in faranjiirada lagu qaado ayaa loo yaqaanaa saline refrigerators inuu aad u qawan oo loo baahna markaasi talaalkani dabcan daaway waxa is weydiinaysaa war ma leeyahay qofta khatar ma ku yahay ama dhibaato dhan khatareed ma leeyahay haddii aan faa'iideysa ka hadalnay muxuu khatar geysan karaa markaasi talaalkani ma lahan khatar saa'ida ma lahan side effect ama waxa qofkani uga baqaya xanuun yarka in lagu duro dhibaato ku keenaya ma lahan laakiin waxa lagu arki karaa in xanuunka meesha soo godato laga duray oo talaalka laga siiyay inay barato ayaa lagu arki karaa qandho inay keentana waa la arki karaa meeshii markaasi laga duray xanuunka intaas inuu qofku og yahay ayaa loo baahan hooyada inay aad uga warqabto ayaa loo baahan yahay xanuunka meesha way gudan kartaa way bari kartaa qandhana way qaban kartaa laakiin qaabka ula macaamiltamaysa ayaan ku sheegi doonaa
calaamadahani markaasi waxay soo muuqan doonaan maalin kadib markii aad durtid canugan ilaa waxayna sii joogi karaan 3 maalmood laakiin waxaan badnayn oo mararka qaar dhacda inay qandho qabato canuga markii la duro kadib isla markii inay qandho qabato waxaa lagaaga digayaa intaas way fududahay waxa maahane waxaa lagaaga digayaa canug talaalka hore la siiyay xasaasiyad lagu arkay yaani pentavalent-ka talaalka inshallah doosi kood markaas sida canug ku aragtid inuu ku yahay markaasi reaction ku dhalinayo oo xasaasiyad ku yahay waa inaadan mid dambe aadan siinin taasna waa lagaaga digayaa waxaan rabnaa marka VVM-ka aan ku soo arkaynay islaarkii hore anaga gadaan kaga hadlaynaa in hadda ka hadlo VVM waxaa laga soo gaabshay daawade vaccine vial monitor ama indheeyaha ama kormeeraha dhalada talaalka ayaa loo yaqaanaa muxuu yahay kaasi waa label containing heat sensitive material waa dabool markaasi ay ku jiraan shay kulka soo jiidanaya oo kulka markaa sensitive ku ah oo ku jiro dhankan haddii aad fiirisid dhalada talaalka ayaa taala maxaa ku daboolan dhalada talaalka waxaa ku daboolan label wax baa ku daboolan labelkaas ku daboolan waxay geeskan ku leedahay dabcan uga jeedaa shay yar material lagu sheego waa shaygan yarka warqadda dhankan yarka ee circle-ka ka tahay ayaa waxaa ku sii dhex jira square cad dad u jeedid kaas ayaa markaasi labelka lagu sheega waa kaasa labelkan circle-ka square-ka markii la isku daro waa qaybta material-ka lagu sheega oo kulka oo bedeli karo waa labelkuna waa isla warqadan guud ee ku daboolan taas ayaa loo yaqaanaa vaccine vial monitor 4 stage ayay martaa ama 4 marxalad ayay leedahay tan yarta aad u jeedid geeskaas yarka circle-ka square-ka isku jira ayaa wuxuu maraa 4 marxalad 2 marxalad kamid waa la isticmaali karaa 2 marxalad kamid lama isticmaali karo waan gartay qaabka loo akhriyo waa tan marka labadeen marxalad oo isticmaali karaa labadeen marxalad oo isticmaali karin waa su'aalaas weydiinaysid ko waxaad isticmaali kartaa sida inta ka muuqata number 1 iyo 2 jeega lagu saari cagaarkaas lagu jeeg saari waad isticmaali kartaa number 3 iyo 4 oo extra laga saaray qaladka calaamad oo guudkana lama isticmaali karo haduu saas ka noqdo talaalka hadaba isku isticmaalin ko waxaad isticmaali kartaa oo si toos u isticmaali kartaa markii inner square is lighter than outer circle if the expiry date has not been passed use the vaccine waxaad isticmaali kartaa haddii inner square-ka ama square-kani yar cad ee gudaha ku jira oo ka iftiin badan yahay midka circle-ka waa isticmaali kartaa laakiin bishardu waa in aan la gaarin talaalka waqtiga u dhaxayna la gaarin waa haddii la gaari si kasta qurxanta waska tuuraysa tan labaad at a later time inner square is lighter than outer circle if the expiry date has not been passed use the vaccine waa tan labaad aad isticmaali kartid jeega lagu saaray haddii waqti dambe uu soo gaaray oo inner square-ku oo xoogaa ka iftiimayo midka outer-ka circle-ka sare oo ka iftiimayo waa kan weli dabcan oo ka iftiimaya waa la isticmaali kartaa talaalkaas haddii aan la gaarin waqtiga u dhaxay tan aan la ogolayn in isticmaashid oo discard bounty-ga ah inner square matches color of the outside circle and don't use the vaccine inform your supervisor haddii talaalka ay isku maajigaroodo isla ekaadaan circle-kii dibadda ahaa iyo kii dhexda ku jiray ay isku wada ekaadaan ma isticmaali kartid lama rabo inaad isticmaashid waxaad u gudbinaysaa marka supervisor-kaada aad u gudbinaysaa arrinka dhacay tan kale oo ugu daran isticmaali karno beyond the discard bounty in a square darker than outside circle don't use the vaccine inform your supervisor waqtiga discard bounty-ga la dhaafaba ilaa waatana waa la soo dhaafay waa la sii dhaafay macneed waxaa madoobaanaya kii gudaha ku jira ayaa wuxuu ka madoobaanaya kii dibadda ahaa wareeg dibadda ahaa ayaa square gudaha ah ayaa ka madoobaanaya taas marka lama isticmaali karo waxaan u gudbinaysaa arrintaasi waad gaarsiinaysaa supervisor-kaada halkani waxaan dabcan ku fahanay talaalka nooca rooba ha ahaadee talaalada vaccine vial monitor-kooda oo mar walba muuqdo dabcan waxaa jira 2 talaal oo haddii la furo inta anagu aan Soomaali aan isticmaalo aragnay 2 talaal oo haddii la furo vaccine vial monitor-kooda oo raacayo oo afka uu ka saaran yahay waxa waaye talaalka qaaxada iyo talaalka loo isticmaalo markaasi jadeecada labadaas talaal
afka sare ayuu kaga dhigan yahay, markaad furaysid ayuuna halkaas ku lumaa. waxaa marka la ogoleen oo aan kugu soo koobayaa 3 marba ma isticmaali kartid tallaalka. waxaad isticmaali karin haddii tallaalkani ay calaamadii VVM ka ahayd ay madow noqoto. labadan nooc haddii soo gaarto lama isticmaali karo. waxaad isticmaali karin haddii la gaaray expiry date kan lagala hadlayo, haddii la gaarayna ma isticmaali kartid. waxaad isticmaali karin tallaalada qaar haddii la gaaro waqti, sidii aan hadda kasoo hadlaynay tallaalka qaaxada iyo tallaalkan jadeecada, maadaama iyagu ay calaamadii vaccine vial monitor-ka laga fujiyay tallaalo la qasaynay yihiin. waxaad isticmaali doontaa tallaalka qaaxada 6 saacadood kadib, wixii ka dambeeyana waa iska tuuri doontaa. tallaalkan maxaa ku dhahay jadeecadana waxaad isticmaali doontaa ilaa 8 saacadood kadibna waa iska tuuri doontaa. tallaalka waxaa soo haray loo isticmaalo dabeesha ee cirbada ah, kaasna waxaad isticmaali doontaa ilaa 8 saacadood ilaa 12 saacadood. intii adiga aad ku socotay seasonkaas oo durinkaas awoodid waa isticmaali kartaa, laakiin berito markaad soo laabatid bishardi ma isticmaali kartid. dhageyste iyo daawade, waxaan jeclahay inaad wax badan ka fahamtay tallaalada oo aan hore ugu sii socon doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo casharada xiga. halkaas ayaana kala ka gudbaynaa tallaalkan qaybtiisa oo aan kaga hadalnay tallaalka shanlaha ah ee la siiyo canuga. tallaalkan shanlaha canuga waxaa la siiyaa markuu dhasho laga soo bilaabo ilaa uu kasoo gaarayo 4 week. 4 week markii canuga uu jiro ayaad ku bilaabi kartaa, ama si kale haddaan u dhahno markii hooyadu kasoo baxdo puerperian period-ka ama xilliga ay umulasha ku jirto ee kasoo baxdo oo 6 week jiro. 6 week wixii ka bilowda ama 1 bil wixii ka bilowda ayaad sii kartaa canuga markuu jiro tallaalkan dooskiisa koobaad. dooska labaad waxaad sii kartaa canuga markuu 10 isbuuc gaaro ama uu 2 bilood jiro. dooska saddexaad waxaad sii kartaa canuga markuu 14 isbuuc jiro ama uu jiro bisha saddexaad oo markaasi dhamaystay. daawada waxaa intaas kugu darayaa tallaalkan canuga ilaa waxaa sii kartaa oo ka gaarayo 12 bilood ama 1 sano. inta badanna waxaa la dhahaa ilaa 12 bilood ayaa u fiican. halkaas ayaana kaga gudbaynaa qaybtana kaga hadlaynaa tallaalka shanlaha ah ee 5 cudur ka hortagaya canugaadana muhiim u ah inaad siisid maamo. halkaas ayaana kusoo dhaafaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.